وزيرك وسارد عفمات الدكتور حسن اسماعيل يوسف هو السفر شغوه مغناطة لكم موسامبيك هيا دب وغسو الله وتي عاسمة دهار قيسة وحاني وهلين هي مسؤولين كترتن وسارد عفمات كي سومالي لان هيا موسامبيك كي غيب جلشر لغي ارنسان يسكاش كي غارد افريكا وزيرك يوفتي بوها قامين هي اوربانتو كلها اللي مدارك عاسمة دهار قيسة واشير بوها سنت كي الودي سنو دمر لغبتو وحلقا غوضة هدلي xanuunada faafa ama dilaaca ee isaga gudba een waxay wadamada sidii looga hortagi lahaa ama haday dhacaan wax looga qaban lahaa si degdeg ah waa ogtiiro bilow toolkii soo yare shuban iyo xubin bar soo yare maray ee waxay nagu dhacday baashii loo oran jiray ee saqir bayna soo martay duufaankii dhibaatooyinka caynkaas ee ama dabiiciga ama cudurrada dilaaca ayaa laga wada hadlayay sidii afrika isaga kaashan lahayd yaani afrika mar walba wax dhacaan ama xanuun dilaacba aanay mareykan iyo yurub iyo ka sugin taageero in iyagu isu gurminaan wadamada siday u kala tabar fiican yihiin ama aqoontoodu u kala kororsan tahay ama u kala facweyntay innaga soomaaliland ahaan si rasmi ba linoo casubi dhowr iyo afartan wadan baa yimi hay-ada ciidda ka badan oo caalami baa yimi oo qaar samafalaa yimi wasiirada laakiin soddon baa ka yimi cid ay soo dirsadeen oo ama agaasimo guud ama permanent secretary waxay yidhaahdaan dhowr iyo toban lix iyo toban wasiiradii caafimaadka in way joogeen oo ay soomaaliland ka mid ahayd runtii xusud mudan in maqaamka ugu sarreeya diblomaasiyadda lagu soo dhoweeyey ilaa markii aan horaa ka baxnay ilaa iyo imikaan soo noqonaynay in sidii maartay maamuuskii v i p-ga midrasitan la siiyey gaadhigu noo diyaar ahaa iyo darawalku ilaaladii xitaa bodyguardka ahaa uu nala socday ila socday aan mar qural ogolayn inaan meelaha ka shisho yacni sidii rasmi ahaan rasmi ah waxaa kaloo xusid mudan in markii la hadlayay hadallay markii shirku furmay wasiirada furmay laba cashu socday in mar walba wasiirada joogitaanka jooga ee goobta fadhiya mar walba la sheegaya magacyadooda iyo wadamadooda mar walbana ay inagu ugu horreynay soomaaliland ugu horreysay guul baa runtii halkaa laga soo hooyey xagga caafimaadka waxaanu soo saxeixanay heshiiska in afrika iska kaashato xanuunada dilaaca waxaanu soo saxeixanay in aynu isu gurmano waa daliil aada u fiican bay runtii ayay inoo hayeen qaarkood wasiirada hoos gaar baan ula kulanay waxaa ka mid ah masalan waddan yar oo lesoto la yidhaahdo oo south africa ku dhex jira south africa dhexdeeda ku jira oo gabadh wasiirka caafimaadka oo gabadhii ay ka socotay gabadha wasiirka caafimaadka ee ah mozambique oo yaro gabadha dhammaantood waanu casunay waxaana yidhaahdeen waanu ma sugu karayn intaan soomaaliland tegayno dadkii oo dhan waxay ahayd marka shirka lagu jiray aniga oo qura ayuu horyaalay dadka magacyadoodii kuwa kale magacun baa horyaalay oo masalan ama senegal ama ghana ama siraliyon laakiin calan iyo magacii meel uu ku yaallo inagunbaa sidanay waxaanu sidanay wax fara badan oo kaleoo dadka aynu ku baraynay wadankeenna waxaa ka mid ahaa inaan distoorkii oo ingiriiska ku qoran sii qaatay dhowr iyo toban koobi sii qaadanay waxay ahayd runtii safar aada u wanaagsan waxaan ku tegay baasaboorkeenii somaliland ee diblomatic ahaa fiisihii mozambiq waa kuwa airbortka lagaga dhuftay oo weliba garaats ah aan lacag laga qaadin muxuu ahaayey waxaan ku bogaadin lahaa dhammaan wasiirada oo saaxiibadahay baasaboro kale hoosta lagu wada haystaa anigu qudhayd oo mid baan haystaa laakiin ber hore ay ugu dambaysay marka aan waddankayga matalayo inaan mid ingiriis la soo baxa waa ceeb waxaan odhan lahaa baasaboorkeena si loo barto si aynu inagu ictiraafka inagu inagu xulan yahay hadday inaan ka bilaabin halkan oo aynu inagu ka xishoonno baasaboorkeena inaan ku safarno dee cidina inu ogaan mayso suhaib shafeec maxamed star tv hargeysa